calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka barqanimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa barqanimada isniin ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog kadib dhicitaankii madaxweyne farmaajo maxaa soo baxay wararkii u dambeeyay ayaa kasoo baxaya midowga musharaxiinta mucaaradka oo warqad canaan ah soo saaray isla markaasina sheegay maanta laga bilaabo in uu madaxweyne farmaajo yahay shacab sidoo kale kulankii musharaxiinta mucaaradka ay la hadleen guddoomiye mursal maxaa ka soo baxay haddaba haddii aan dul marno qodobadii ay soo saareen oo canaanta ahaa midowga musharaxiinta mucaaradka xasan sheekh maxamuud ayaa yidhi madaxweyne farmaajo waa shacab waana u dhacay xasan sheekh maxamuud oo aad u xanaaqsan ayaa wareysiisiiya v o eda markii uu arkay qodobka 91 iyo 96 ee dastuurka ku meelgaarka ahi in muddo xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay 4 sano ka bilaabatay maalintii xilka loo dhaariyey markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay in uu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ahi wakhtigeeda ku dhacdo si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka markii uu arkay madaxweynaha ku fashilmay hirgelinta heshiiskii doorashada 17 Sebtembar 2020 islamarkaasina caqabad ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaaman dhaqaajinta heshiiskaasi markii uu arkay in ay lama huraan tahay in dalka laga badbaadiyo firaaq dastuuri ahi sida ku cad qodobka 95-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya kaas oo qeexaya banaanaanta xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo sii haynta xilkiisa ilaa inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub haddaba golaha midowga musharaxiinta wuxuu ku caddaynayaa mowqifkiisa ku aadan dhammaadka muddexileedka madaxweynaha 9aad iyo buuxinta firaaq dastuuriga ahi ee xilka madaxweynaha qodobada soo socda ilaa 6 qodob ayay soo saareen 1 laga bilaabo 8 Febraayo 2020 golaha midowga musharaxiinta mucaaradka uma aqoonsana madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waana nin shacab ahi 2 goluhu wuxuu ka soo horjeedaa muddo kororsi caburin gacan ka hadal iyo dib u dhac ku sii yimaada doorashada dalka 3 goluhu wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso golo qaran oo ku meel gaar ahi oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha 2 aqal ee baarlamaanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wakiilada ka socda golaha midowga musharaxiinta iyo bulshada raydka ahi golaha qaranka wuxuu iska dhex dooranayaa guddoomiye xilkiisu meerta yahay waa in guddoomiyaha golaha qaranka uu shir isugu yeedhaa madaxda dowlad goboleedyada guddoomiyaasha 2 aqal wakiilada ka socda golaha midowga musharaxiinta iyo bulshada rayidka ahi si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17 Sebtembar in si deg deg ah oo aan dib u dhac lahayn loo soo saaro jadwal doorasho oo la meel marayo muddo cayiman oo la isla ogol yahay 4 goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweyne muddexileedkiisu dhammaaday in uu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaamsamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweynihii hore taasoo shardiga ku xidhan uu yahay in uu xilka si nabad ahay ku wareejiyo 5 goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka in ay sharciga u hoggaamsamaan wuxuuna goluhu uga digayaa in ay ka sii amar qaataan shakhsiyaad muddexileedkiisii dastuurka ahaa dhammaaday hay-adahu waa in ay daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga dowlad wanaagga iyo danta guud ee qaranka 6 goluhu wuxuu ugu baaqayaa saamilayda siyaasadda ee dalka shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiskii doorashada dalkana u helo xasilooni iyo xilli kala guur nabad ahi si kastaba ha ahaatee 6daasi qodob ayay soo saareen midowga musharaxiinta mucaaradka islamarkaasina waxa ay sheegeen maanta in madaxweyne farmaajo uu yahay dad shacab islamarkaasina madaxweyne uu ahayn hase ahaatee wararkii u dambeeyay ayaa kasoo baxaya baarlamaanka waa ay fadhiyaan shirar aad u culus ayaa socdo madaxweyne farmaajo iyo fahdi yaasin xalay oo dhan maysan seexanin oo waxay ku jireen filla soomaaliya hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wararka teelteel ayaan usoo gelin doonaa fadlan la joog calansida media maxaa ka soo baxay kulankii xalay musharaxiinta mucaaradka iyo mursal faahfaahino dheerada ayaa waxaa laga helayaa kulan dhex maray xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo xalay ka dhacay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya xalay sawirada la arkayay ayaa ahaa ku dhowaad 50 gawaari oo dagaalka iyo kuwa xabadda aan karin ayay midowga musharaxiinta mucaaradka ku aadeen guriga uu degan yahay mursal isla markaasina ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliya si ay ula hadlaan in birita ilaa maalmaha soo socda uusan waxba ka samaynin golaha shacabka kulanka oo ka dhacay hoyga guddoomiye mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa ahaa mid uu albaabada u xiran yahay wuxuuna qaatay muddo saacada ahay intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray xaaladda dalka arrimaha doorashooyinka iyo sida laga yeelayo xilxaynta madaxweynaha maadaama uu wakhtigiisii dhammaaday madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo wararka ayaa sidoo kale sheegaya in midowga musharaxiinta ay guddoomiyaha golaha shacabka kala hadleen inuu qaato doorkiisa islamarkaasina uu ku simo ka noqdo dalka taas uu ka biyo diiday mursal sida ay shaaciyeen ila ku dhadhow kulankaasi
حالد دلک آیاهاتن عکیرن ایه دو آنن کلا عدین سیدا ای وح نخون دونان مادام ولگویی شیم و یه دورشده دلک لبو کنی کوی لباتن ک تاسن سبب ای اطاعی مدحونا فرماجو سیکستاب بیش عالم ک ایه داد ک دراسه ی آریما سیاست دا ایا کدیگه ی این دلک اوگل و فرق تستوری اهای کند نعان خلاص سیاست آهور له سیکستاب ها آهات بیش عالم ک ایا امین ک فردیسیس لمرکاسن باقی علوس ایه سو ساریان فضل نلجوگ داور کین حیا fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media ku soo dhawaada warka dhicitaanka madaxweyne farmaajo daqiiqada ayaa ka harsan madaxweyne farmaajo 4 sano isla markaasina waxa uu noqonayaa daqiiqada kadib madaxweynii hore ee dalka madaxweyne farmaajo warar kala duwan ayaa caawo soo baxaya 12 ka habeenimo oo daqiiqadaha ka dhimantahay waxa la suugayaa in musharaxiinta mucaaradka ay live soo galaan isla markaasina warmurtiyeed aanan horey loo arkin inay soo bandhigaan sida warbixinta lagu sheegay hasa ahate daawadayaal waa xilli dambe dabcan qaarkiin wad jiftaan uma baranaha inaan xilli dambe aan wararka soo gelino laakiin waxaan ku aadinaynaa xilliga ama daqiiqadaha madaxweyne farmaajo ugu harsan waqtigiisa 6 saac wax yar ayaa ka dhiman dhinaca Soomaaliya dhinaca wadamada kale 4 saac oo wax dhiman ayay noqonaysaa marka madaxweyne farmaajo 4 sano 2017 Febraayo ayaa la doortay madaxweyne farmaajo ballamo badan ayuu dhigay ballamihii ayuu ka baxay madaxweyne farmaajo inta uu talada dalka hayay waxa weeyaan dad badan ayuu isku diray madaxweyne farmaajo 4 sano oo daqiiqadaha ugu harsan tahay markii uu talada dalka hayay waxa uu sameeyay waxyaabo aad loo la yaabo waa madaxweynihii ugu horeeyay oo dambiye qaran dalka ka galay waa madaxweynihii ugu horeeyay oo dastuurka si toos ah u jibiyo waa madaxweynihii ugu horeeyay oo muddo 30 cisho ka badan ra'iisul wasaare iska haystay inta kale madaxweynayaashii hore way ixtiraami jireen qaanuunka sharciga ama waddanka u yaalo ah in ra'iisul wasaaraha 30 cisho la soo magacaabo hasa ahaatee madaxweyne farmaajo intaa soo idil waa uu jibiyey madaxweyne farmaajo qalbi dhagax ayuu dhiibay ilmo caruur ah oo dhalinyaro ah isla markaasina hooyooyinkoodii ayuu ilaa iminka ka aamusan yahay xataa uu awoodi waayey inuu yiraahdo ilmihiini halka ayay jiraan ilmaha marka hore waxaa lagu qaaday in lagu soo tababarayo dalkaasi qadar laakiinse Eritrea ayaa la geeyey kadibna dhankaasi Ethiopia ayaa la geeyey waxa la yiri aamusnaanta waxay la mid tahay ongolaashaha ama in dambigaasi aad gashay haddii aad ka jawaabi waysid eeda lagu jeediyey waxa qasab noqonaysa in eedaasi adiga aad gashay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo daqiiqada yar ayaa u harsan wararkii ugu dambeeyay midowga musharaxiinta ayaa caawa 12 fiidnimo marka ay tahay xilliga Soomaaliya dhammaadka muddixileedka madaxweyne farmaajo soo saari doona war saxaafadeed ka duwan kuwii ay horey u soo saari jireen sida ilo ku dhowdhow madaxda ama musharaxiinta ay noo xaqiijiyeen haddaba maxaa la isleeyahay ay soo saari doonaan midowga musharaxiinta mucaaradka wararkayna caawa ayaan hore ugu tibinay in saddexdii hore ee madaxweyne waa Cali Mahdi Xasan Shiikh iyo Sheikh Sharif ay kulan xasaasi ah ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho sidoo kale muuqaalka sidaad ku aragtaan waxaa la wehelinayay Muuse Suud iyo Lixow hase ahaatee lama oga waxyaabaha ay ka hadli doonaan midowga musharaxiinta mucaaradka waxa laga yaabaa inay ku baaqi doonaan doorasho ayaga u gooni ah isla markaasina dalka ay ku badbaadinayaan wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay magaalada Muqdisho caawa meel kasta waxa la leeyahay ciidan ayaa taagan ama nin dhar cad ahay lama oga wixii birinta subax dhici doono sidoo kale maamulka Puntland ayaa sheegay in caawa wixii ka dambeeyay uu aqoonsan yihiin madaxweyne farmaajo madaxweynihii hore dalka dhinaca kale qorshe culus dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa ilaa birita qorshaheedu uu yahay guud magaalada Muqdisho in ay la wareegaan ciidamo hubaysan oo dhar cad boolis iyo military isugu jira isla markaasina meel kasta ilaalinaya tani waxaa looga hortagi doonaa falcelin ka timaada bulshada oo sababi karta banaanbaxyo waaweyn iyo musharaxiinta ay qabtaan doorasho looga soo horjeedo madaxweyne farmaajo hase ahaatee lama oga haddii musharaxiinta mucaaradka ay qabanayaan doorasho isla markaasina kaga soo horjeedaan madaxweyne farmaajo hase ahaatee madaxweyne farmaajo saacadiisi waa ay dhammaatay hadda ayay ku dhacday ila soo dhaweeya ama ila dhaha madaxweynihii hore ee farmaajo 12 kii habeenimo ayay noqotay madaxweyne farmaajo sidaasi ayuu ku dhacay waa madaxweynihii hore ee talada dalka hayay 4 sano la soo dhaafay calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid